waxa jira geed ay dadku aad u jecel yihiin oo ay talaalaan meel walba ay ku beeraan. Geedkaasi har male oo hoos male oo qofku wax u taraya malaha. Miraha ayuu dhalaa, mirihiisana waxa la sheegaa inay sun yihiin, qofkii cunana uu ku dhinto. Haddaba geedkaasi ayaan ka sheekayn doonaa ku soo dhawaada Hanoolaato, ariguna waa aan la Xuseen Cabdi. Waxaan u malaynayaa qaarkiin inay fahmi karaan waxaan ula jeedno geedkaasi aan sheegnay in mirihiisa ay sunta yihiin, dadku ay waraabiyaan oo ay jecel yihiin, har aan lahayn oo hoos qabow oo la hoos galana aan lahayn. Geedkaasi haddaan soo koobo, macnaha loola jeedo waxa weeye waxa la yidhaahdo dulmiga oo ay dadku beeraan oo ay waraabiyaan meel kasta aad ku arkaysid. Ummad kasta oo adduunyada ku nool ma jirto ummad dulmi la'aan ah, laakiin ummaduhu waxay ku kala wanaagsan yihiin inta uu leegyahay dulmiga gudahooda ka jira ama sida uu u yaryahay. Ummad dulmigeedu yaryahay haddaad aragtid waa ummad horumar samaynaysa, ummad dulmigeedu badanyahay haddaad aragtidna waa ummad dumaysa. Qiso yara igu soo dhacday oo ka mid a qisaska Soomaalida laga sheekeeyo ee aan ka garan karno sawirka ah, qofku markuu dulmi taageero cawaaqibka uu kala kulmi karo, iska daa inuu dulmi sameeye. Waxaa jiray sida la sheego meel ceel ah oo xoolaha laga waraabiyo ayaa laba nin oo reer miya isku dileen. Mid ayaa dhintay, kii dhintay ayaa laga xaalay, labadii tol ayaa isku yimid, dood dheeray galeen, waxay ku heshiiyeen inay qasaasaan oo ninkii wax dilay la dilo. Sidaan ay faataxada ku marteen. Labadii reer markay heshiiyeen ayaa nin ka mid ahaa reerka wax dilay ee adeer u ahaa wiilka wax dilay ayaa arrintii ka booday. Miyiguu ku noolaa qabarkiiyaa gaaray, wuu soo cararay, wuxuu yidhi haba yaraatee wax ka jira ma laha, arrinta aad ku heshiiseen faataxada iyo ay qur-aanka aad akhriseen iyo heshiiska aad qaadateenna waa waxba kama jiraan. Waxa uu yidhi wiilkan adeerku ahay adduunyadan ugu hiilinayaa waana inaan u hiiliyaa, maantana geed inaan ku xiro oo la toogto suuragal maah. arrintii qir iyo qir labadii reerood, markii dambe reerkii ayaa tanaasulay wax laga dilay, diya ayay qaateen, sidaana geedkii ayaa looga furay ninkii wax dilay. Odaygii reer miyiga ahaa ee macangaga ahaa wuxuu rumaysnaa inuu guul gaaray oo sidaa ku guulaystay mar hadduu wiilku adeerku ahaa oo uu aadka u jeclaa geedka ka furay inuu isagu guusha leeyahay. Diyadii la kala qaatay, odaygii miyigu ku laabtay, isagoo miyigii joogaa loo sheegay khabar ah in wiil uu kasoo tagay uu asaga dhalay oo uu magaalada joogay oo uu islahaasahay iyo kaa daba keeno wixii aad magaalada uga baahan tahay in la dilay. Qabarkii markuu soo gaaray, odagii isagoon kaba hayska siibin uu soo laabtay, wuxuu soo ordaba meeshii tuuladii u yimid ama macaashkii lagu noolaa. Waxaa loo sheegay wiilkiisii in la aasay oo la dilay, cidda dishayna ay tahay wiilku adeerku ahaa ee uu shalay geedka ka furay. Odagii qaracan cirkaa kusoo dumay, wax uu sameeyo garan waayey, maxaa la yidhaahdaa meeshii uu ku dhacay waa la rusheeyey, maaragtay kabacdi wuu soo naaxay. Waxa la yidhaahaye xaaladdu waa sidaas. Wuxuu go'aansaday uu yidhi waa in wiilkayga, waxaad ogtihiin inuu ahaa madi, waaye maadaama uu madi ahaa oo aan wiil ka lahaa, wiilkaan adeerku ahay waxaan geedka uga furay waxay ahayd inuu berito gar iyo gardarro ku taageero uu garab u noqdo wiilkayga. Laakiin mar hadduuba wiilkan dad ka lahaa isaga dilay, waa inaan isagana maanta dilaa oo lay qasaasa. Odagii geedka loogu xiray wiilkii halkii ayuu ku qasaasay, gacantiisu ku dilay. Dulmiga marka miraha geedka laga gurtay ku tusaysaaye, qofka markuu dulmi taageero miruhu guran kara maxay tahay? Odagu miruhu gurtay maxaa ka mid ah qisada aad ka helaysa xikmadda ku jirto maxay tahay? Xikmadda ku jirto waxay tahay odaga shalay wuxuu taageeray nin nin dilay oo geed ka furay oo uu jeclaa oo uu lahaa waa wiilkayga, maadaama uu taageeray Ilaahay wuxuu ku salladay oo imtixaan uga dhigay ninkii uu geedka ka furay inuu dilo wiilka keliya oo awlaad ka lahaa oo madiga ahaa. Waa mirihii uu gurtay weeye. Miraha kale gurtay waxaa ah wiilkii uu u hiiliyey ee uu islahaa dulmiga ugu hiili, si beri dulmi iyo dulmilaanba uu wiilkaaga ugu hiiliyo ee uu jeclaa ee walaalkii dhalay inuu isaga gacantiisa mutaysto uu gacantiisa ku dilo. Shalayna wuxuu awooday in gacan kale lagu dilo oo isagu gacantiisa ku dilin, dulmi uu galayna laga gudo oo sidaa dembigii uu galay uga yaraado. Laakiin maanta wixii oo dhan waxay ku soo koobmeen in isagii uu shalay iyo dhibaato joogo, Ilaahayna imtixaan geliyey. Marka qisadaas waxay ka mid tahay qisooyinka Soomaalida dhex maray, qisooyin badan oo dulmiyana way jiraan.
qof kasto dulmi taageerana wuxuu ku dambeeyay waa la yaqaanaa waxa maanta marka aan rabaa waxay tahay in Soomaalidu ay ka fahmaan qisadan walaalayaal dulmigan qabiileysan dulmigi ayaa la qabiileeyay sa Soomaaliya ka warqabtaan ama xamar joog ama hargeysa joog ama garowo joog ama baladweyne joog ama meel kasta joog ama kismaayo joog dulmigi oo cad oo loo jeedo ayaa la qabiileeyay ama qabiil kale iyo umad kale lagu hayo ama gudaha qabiilka ka socdo dulmiga la qabiyaaladay marka muxuu la dhalsiyay in aan gaarno heer damiirkeenu dhinto oo ah in qofka qofka qabiilkayga markuu idulmiyo inuu yahay sokeey qof kale Soomaali ah markuu idulmiyana uu yahay shisheeye in qofka qabiilkayga markuu idulmiyo ama uu wax dulminayo aanan ka qaban laakiin qof kale ee Soomaali ah markuu dulun sameeyana aanu arko inuu cirku soo dumin marka dulmigi ayaa la qabiyaaladeynaya dulmigi ayaa la kala xigsanaya dulmigi ayaa sida la isugu dhaw yahay la isku dulminaya qofku Ilaahay amarkii wuxuu ku qaraacsan yahay qofka sukeeyaha markuu dulmiyo inuu yahayba dulmi loo qoray laakiin qof kale Soomaali markuu dulmiyana uu cadaw yahay waana sababta Soomaalidu maanta qaarkood ay dulmiga ugu tilmaamayaan markay dhaxdooda isdilaan qabaailka isdilayaan reer hebel waa cadaw reer hebel waa cadaw laakiin gudahooda cadaw isku ma arkaan dulmigi mid ka xun ayayna isku sameynayaan marka waxaan rabaa fariinta ama xigmadda sheekada ku jirta inay noqoto inaad ogaato dulmigu inuusan sukeey lahayn dulmigu inuusan marnaba raali wax lagu noqon kara ahayn Ilaahayna iska xarimay naguna amray inaynaan inagu isdulminin ha aqbalin in qof bini aadan agtaada lagu dulmiyo ha aqbalin in qof muslim agtaada lagu dulmiyo ha aqbalin in qof Soomaali agtaada lagu dulmiyo iska daa inaad aqbasho qof bini aadan in la dulmiye ha aqbalin in xayawaanka iyo duurjoogta iyo xoolaha agtaada lagu dulmiyo waxyaabaha la yiraahdo miyeeraanka in agtaada lagu dulmiyo inaadan aqbalin ayaa laga rabaa in gurigaaga dulmi uusan ka dhicin inaad aqbasho intaar waxaan ku soo gabagabeynayaa sheekadii ku saabsanayd geedka ay ibn aadam ku talaalaan ay waraabiyaan oo ay naaxiyaan oo ay jecel yihiin miraha ay ka gurtaan ay tahay sun oo qofka cunaa uu ku dhinto aan hoos lahayn meel la harsadana lahayn wax laga dugsadana aan lahayn intaynu mar kale kulmi doono waa yaan Xuseen Cabdi oo idin leh sidaa iyo nabadgala Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Somalia Hanoolaato Hanoolaato Somalida uhilise Hanoolaato Hanoolaato